ciidamada Soomaaliland iyo Puntland ayaa maanta mar kale dagaal ku dhex maray meel u dhexaysa deegaanada Tukareq iyo Gudqabowbe oo ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii subaxnimadii hore saaka ay la wareegeen ciidamada Soomaaliland magaalada Tukareq oo laascano kaga beega dhanka bariga 50 km, magaalada Garoona kaga beega dhanka galbeed 70 km. Dagaalkan ayaa si goos goosa uga socday saacadii ugu dambeeyay, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare nafi maal badan. Soomaaliland oo iminka ku sugan Buundo lagu magacaabo Kunjeeran ayaa ku jecel oo ku taala duleedka deegaanka Tukareq ayaa la sheegay inay jiraan baabuur ku gubtay dagaalkan. Dhinaca kale, ciidamada Puntland oo iyaguna iminka ku sugan deegaanka Gudqaboobe oo 15 km u jirta deegaanka Tukareq, balka waran xaaladda Tukareq iyo xiisadan kasoo cusboonaatay ee u dhexaysa Puntland iyo Soomaaliland. Buurdaan iyo Soomaaliland meesha way isku dagaaleen saaka ma garab waa tahay Soomaaliland waxa weeye Buurdaantoodu aadaas isku haleeleen axmadu maadir ay istaagta ma garab waa tahay ciidanka Buurdaanta ee meesha joogay oo xoogaa xaaladu ciidankaas gawaari waa laga gubay meeshana waa laga qabsaday ma garab waa tahay ciidanka laga qabsaday meesha isla markaana gawaarida laga gubay waa kuwe ciidanka gawaarida laga gubay waa ciidanka Jimcaana weye oo meesha joogay iyo kuwa xoogaa ka yimid dhankan madaxtooyada Buurdaanta ka yimid lagu yiri oo meesha marayay dhabada waa tahay haddana Soomaaliland ma meesha haysato ma garab xilli may ahayd ama saacad may ahayd markuu dagaalku bilowday adoo lixdii waxa lagu dhowr iyo toban dhalinyaro waa tahay ciidanka Soomaaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay hore ugu sugnaayeen sabigeeda aga ugu de gambara iyo way ka soo rogansadeen waxaana talisadeen ku leedihiin annaga waxa weeye deegaankaas aan joognay haddana aga iyaga haysta marka waxa weeye hadda wax badan goosoos weeye laakiin aga hadda ku sugan yihiin wax kaloo hadda la sheego oo Puntland gurmada ka yima ama waxa weeye wax difaaca oo deegaanka ay doonayeen in difaacaana oo rasmi ah hadda ilaalo waxa ma garab waa tahay dagaalku imisu socday ay Soomaaliland ku qabsatay Tukareq adigu daynta hadda qiyaasaha waxa garanaysaa waqtiga aad soo wacsid iyo waqtiga aan kuu sheegay inta u dhaxaysa iyadoo ay shaaca hadana ay ciidanka Soomaaliland si toos ah inay yararka loo fuliyo oo wax weeye information sameeyeen transparency si toos ah ayuu militariga ayaa noo isticmaalay macnaha deeyeen ciidanka loo joogay dee wax yar baa ku furan wax inta la dagaalanto wax yar marka adigu hadda rasmiga oo xaqiiqda waxa weeye ciidankaas weeyaan aaga saa qabsaday isagaa raaysta walaa kaftankii walaa tufarag walaa deedida walaa dhagaxa aagaas oo dhamaca gudgudubada hadda isaga haysta sidan ka tiday guriga lanaana ilaa hadda maayno hadduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan karaa ma ka warhaysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka raidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiriray hadda khasaare rasmi la sheegi karo waad garan kartaa dagaal markuu dhaco ee nagama warra waa khasaare macnaha maxaa dhacday ma oran karo because waxa weeye marka kala rogmado baa information la bixin karaa xaaladna sidaa weeye deesaan kugu soo gudbin oo qasaan ma jiraan haatan wax xiisad colaadeed oo meesha ka socota ama gurmadii labada dhinac soo gaaraya sabaalatayaa maxaa dhaa ciidanka Puntland ilaa xuduudaha sagaal waa sheeganaa waxa weeye anaga dowladka waa yiraahaan information rasmiga ah ama military attack-na laga waxayo wala hadda waxa weeye waxa ku soo beegay Soomaaliland waxa weeye ku soo beegay waxa weeye madaxweynaha federaalka meesha soo beegay oo waxa weeye dalka weyn ka taataa oo aan la isagaa ka gaabiyay ma Puntland marka laga yimaado dalka saga dowladba waxa weeye shaqadii loo baahnaa oo deegaamada kala maamul ahaan rabay in loo dhiso oo awood yeesho waxa weeye maanta in soo weeraro Puntland ka way ka tahay.